daawadayaal meel kasto dunida dacaleeda ka joogtaan ku soo dhawaada Airo TV. Waa barnaamij aanu maanta ku falanqayn doono buug cusub oo dhowaan daawaha laga soo qaaday oo magaciisa la yiraahdo Hayaanka Nolosha iyo Himilada Guusha. Buuggaa waxaa qoray aqoonyaha da'yar oo la yiraahdo Shucayb Cabdi Jibriil oo iminka ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan Birmingham haddaanan qaldanayn. Shucayb waa nin qoraa ah, buugaag horena uu qoray. Dabcan isaga ayaanan inooga warrami doono buwaagta uu qoray. Mudana Shucayb, ku soo dhawaada Airo TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Faysal walaal Faysal Cabdillaahi, waad mahadsan tahay. Waan salaam oo ku salaamaya adiga. Marka hore Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey inuu barnaamijkan inoo qabsoomo. Mar labaad waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh, cidda inala socota, ayna daawanaysa, iyo kuwa ina daawan doonaba. Waayahay, soo dhawow mudane Shucayb, maadaama aad buuggan adigu aad qorihiisa tahay, bal marka koowaad Shucayb waa kuma, halka aad degan tahay waa ninka soo sheegay, Shucayb waa kuma waxbarashadaadii iyo barbaarintaadii iyo bal ku soo dhawow? Mahadsanid walaal Faysal. Kolley wad muddo aan badnayn maa waddankan deganahay, 7 sano ah. Waddankaa wax ku bartay dhulkeenii hooyo. Kolley tacliintana waan kasii waday waddankan UK aynu joogno. Kolley aqoontuna ma dhammaato, ilaa iminkana arday baan ahay, waana wadaa tacliinta. Aanan hadda waqti inaan ku faahfaahiyo aanan haynin. Inta badanna hobbigayga ama waxyaabaha aadka aan u xiiseeyo waxaa ka mid ah wax qoridda iyo qoraalka iyo akhriska. Kolley buuggii hore waad ka warqabtaa, magaciisu ahaa Xadaaraddii Adal. Kanna Ilaahay fadligii waa buuggii labaad ee aan soo saaro. Wuxuu soo baxay sanadkii hadda laga soo gudbay. Waxaan ku soo bandhignay daahfurkii ugu horreeyay waddanka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, muddo hadda dhowr bilood ka hora. Insha Allah, marka waa buug cusub, suuqyadana kolley wuu soo galay. Hargeysa iyo Buurma iyo Burco intaba waa laga helaa. Insha Allah, qurbahana inaan gaarsiino ayaan ku tala jirnaa hadda, biidnillaahi kariim. Waayahay, aad baad umahadsantahay mudane Shucayb. Okay, haddaan u nimaadno buugga, waxaad ku bilowday intaadan ku bilaabin, bal magaca buugga uu xambaarsan yahay oo ah Hayaanka Nolosha iyo Himilada Guusha, maxaad ku dooratay magaca? Faysalow, Hayaanka Nolosha iyo Himilada Guusha kolley waa 4 eray oo isxambaarsan. Dadka badankiisuna way fahmayaan, laakiin haddaan xoogaa iftiimiyo, buuggu cinwaankiisa kama soo haro. Oo tusaale ahaan oo kale, qofka wax akhriya ee wax fahmaya buugga cinwaankiisa markuu akhristo wuu fahmi karaa buuggu inuu ka hadlayo nolosha. Hayaanka Nolosha waa safarka nolosha iyo geediga lagu wada jiro. Himiladuna waa guusha iyo waxa wanaagsan in la gaaro inta la nool yahay, oo qof kasta oo inaga mid ahi uu naawilayo. Oo taas run ahaantii nolosha casriga ah ee dabacsan ayaa waxay tahay mid keentay walwal fara badan iyo walaac fara badan, iyo nolosha dadkii oo fahmi waayey nolosha caqabadaheedii kala duwanaa in sidii loo xallin lahaa. Marka waa noloshan casriga ah, waxyaabaha ay keentay waxaa ka mid ah in qofkii uu noloshii jahawareer oo si uu u xalliyo. Tusaale ahaan oo kale, iminka Soomaalidii hore waxay ahaayeen dad waxa la soo dirsa haddii ay ka waayaan waayaha iyo dadkii ka waaya aragsanaa marka ay wax ka weydiiyaan. Haddii waxa la fahmi waayo xagga Ilaahayba uula kici jirona waa mid subxaanallay oran jireen. Laakiin waxaad moodaa noloshan hadda lagu jiro in ay tahay mid keentay caqabado fara badan
oo maadaama noloshii ay nolol dabacsan noqotay dhibteedana way wadataa. Sidaa la ajligeed waxaa loo baahday markaad imika isbarbar dhigto qarnigii ama nusqarni ama qarni ka hor dadkii noolaa iyo kuwa maanta nool, marka aad isbarbar dhigto way kala farxad badan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadkaa hore qarni ka hor noolaa inay naga farxad badnaayeen iyagoo waxa ay haystaani ay naga yaraayeen. Marka su'aasha isweydiinteena waxay tahay, iyadoo maanta wax badan ama tiknoolojiyadii ama noloshii heer laga gaaray, haddana dadku maxay uga walwal iyo walbahaar fara badan yihiin kuwii noolaa qarni ka hor? Buuggan waxa aan rajaynayaa in uu ka jawaabo su'aalo fara badan oo nolosha qofku inta uu nool yahay, qofkii dee waxu fiirfiirsanayaa uu isweydiiyo, ayna habboon tahay dhammaanteen oo dhan in aynu ka jawaabno inta aynu noolnahay. Sida su'aal ahaan oo kale, kuma ayaanahay farxadda ama liibaanta? Maxaan sideen u macneeyaa guusha? Maxaan ku qeexaa lamaanahayga? Sideen ula dhaqmaa carruurtayda? Sideen u barbaariyaa? Hanka sare muxuu yahay? Sideen u noqon karaa qof han sare ama himilo wanaagsan intuu nool yahay ka midho dhaliya? Iyo cutubyo fara badan oo aanan hadda soo koobi karaynin. Markaa taas ayuu buuggu ka waramayaa. Okay, magaca aad buuggu ku dooratay iyo faahfaahin baad naga siisay. Waxaa jira sawir guud oo buuggu uu xambaarsan yahay, inkastoo aad carabaabtay. Sawirka guud ee dadku dhinba meel buu ka joogsadaa. Marka waxyaabaha aad soo qaadatay oo sawirka guud ah oo buuggan uu xambaarsan yahay, qaabka aad adigu u soo qaadatay iyo waxaad isleedahay guul baa ku jirta, maxay tahay? Haddaan xoogaha ka iftiimiyo sawirka guud saan jeclahay, waa soo qadimay, oo in sawirkii guud ee buuggu ka sheekeynayay in layla fahmay ayaan jeclahay. Haddaan cutubyada buugga qaar ka mid a, haddii aan xoogaha iftiimiyo, cutubka ugu horreeyo kale, cutubkaas wuxuu ka sheekeynayaa kuma ayaanahay. Wuxuu isku dayayaa buuggu in uu qeexo kuma ayaanahay anigu. Run ahaantii, dadka badankiisu inta ay nool yihiin waxa ay la noolaadaan khiyaali ama humaag been ah ayay la noolaadaan, oo ay ismoodayaan xaqiiqda ama sawirka dhabta ah ee nolosha ay u haystaan. Laakiin dadka intiisa badan waxaad moodaa in halkaasi qalad ku jiro. Tusaale ahaan oo kale, qof baa wuxuu ismoodaa shahaadooyinka ama tacliinta uu bartay, shahaadooyinka uu qaatay, ayuu isku haystaa inuu shahaadooyinkaa yahay. Qof baa wuxuu isku haystaa mansabka uu ummadda u hayo ama bulshada u hayo, mansabkaa inuu yahay buu isku haystaa. Qof baa wuxuu isku haystaa faamiliga uu ka soo jeedo ama backgroundkiisa, faamiliga cidda uu ka soo jeedo in ay isaga tahay buu isku haystaa. Marka waxaad moodaa qof kastiba inuu noloshii khiyaali ku nool yahay. Run ahaantii, gabadh Australian ah oo waxay ahayd kalkaaliye waxay qortay buug la yidhaahdo, waana buugaagta reference-ka u ah buugga, buug la yidhaahdo The Top 5 Regrets of Dying People. Shanta shay ama shanta qodob ee ay ku calaacalaan dadka badankiisu marka ay noloshu kasii dhammaanayso ama is ogaado inuu noloshii ka tegayo. Gabadhaasi kalkaaliye ahayd, waxa ay muddo markaa 20 sano ah waxay ka shaqayn jirtay qaybta hospitaalka la yidhaahdo intensive care-ka ama IU-da la yidhaahdo. Dadka inta badan emergency-ga ku jira ama dee xaalad ay waxa weeyaan ku jira ayay waxay qori jirtay oo note garayn jirtay waxyaabaha ay ku calaacalayaan. Markaa kolay buugay ku qoran tahay sawirkaasi. Markaa
gabadhaasi waxay ogaatay dadka badankiis ama 99% marka ay noloshu ka sii dhamaato inaanu ninna ku qanacsanayn weygii ama sidii uu u soo noolaa nolosha oo uu nin kastiba uu ku calaacalayo uu lahaa I wish waxaan jeclaan lahaa in aanan nolosha shaqo ku dhamaysan lahayn I wish in waxaan jeclaan lahaa in aan yacni noolaan lahaa inaan u noolaan lahaa sida aan jecelahay inaan u noolaado marka kuma ayaanahay waxa weeye waa cutub caddaynaya nolosha xaqiiqdeeda oo qofku inuu is-ogaado ciduu yahay qofku hadduu uu is-ogaado ciduu yahayna waa qof nolosha markaa guulaysan kara oo cagta dhabadii guusha cagta saari weeye marka hadda waqti ma haya aan ku faahfaahiyo oo cutubka gadigiisa baan ku akhriyo laakiin taas ayuu cutubka koowaadii uu ka hadlayaa waayahay waxaad tiri dadku marka aad ka hadlaysay qaybtii hore bulshada qaar baa ismoodo shahaadooyinka haystaan inay yihiin qaarna waxaad tiri mansabka ahayaan ayaa iyagan ismoodaan dad badan oo maanta jira oo soomaaliyeed oo waxaa jira aqoonyahanaa oo shahaadooyin aad u badan haysta aqoonta ay leeyihiinna aan karti u dheer aysan jirin keliya ku eg waxa uu bartay ama shahaadada u haystay dadka iyaga maxaad leedahay Faisal waa su'aal wanaagsan kolay waa sawirka qaldan ee aynu nolosha ka fahansannahay su'aal ahaan oo kale iminka waxaad aragtaa qof lagu qiimeynayo mansab uu ummadda u hayo ama lagu dooranayaba qabiil uu ka soo jeedo ama lagu qiimeynayo la leeyahay qofkaasi waa PhD marka qofkan isagii lama akhriyayo laakiin waxa la arkayay waa shahaadada shahaadadani markaa shakhsiyan ama qofkani wixii uu ahaa shahaadadani ma bedeli karto that's why nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faqah yacni dadkii waqtigii casru jaahiligii dadkii dadnimada lahaa ee ugu wanaagsanaa ayaa markay islaamnimada qaateenay muslimeenna iyagunba ugu wanaagsanaaday marka waxa weeyaan ta meesha jirtaay waxa weeyaan in qofka shakhsiyaddu ama cidda qofku dhabta ah ee uu yahay iyo waxyaabahan kale ama shahaadadiisa aqoontiisa maalkiisa waxaasoo dhan waa ka gaar oo qofka shakhsiyaddiisii inooma tilmaamayso taasina waa kii ilaahay aayadda qur-aanka ku lahaa fa basaruka alyowma xadiid qofku maalinta marka uu dee waxa weeye nolosh ka dhamaata ee uu xagga aakhira tago waa kii qofku walwalayay wixii uu ismooday oo dhan waa kuwa ka hadhaya maxaa markaa u hadhaya isaga iyo shakhsiyaddiisii iyo camalkiisiiba isku soo baxaya waana sawirka dhabta ah ee la rabo in aynu fahanno inta aynu noolnahay dadkana aynu ku kala saarno oo aanad cidna ku dooran qofka shakhsiyaddiisa iyo qofkan ciduu yahay iyo wuxuu yahay aad ku doorato laakiin aanad ku qiimeynin waxyaabahan kale ee garab socda waayahay taa waxaa ii raacda su-aal kale oo halkaa kasoo dhexbaxaysa dabcan oo aan ka dhegaystay mar uu ka hadlayay jaamacadda jigjiga professor cabdi ismaaciil somater dabuubtiisu waxay ahayd ama aaraahdiisu waxay ahayd qofka doqonka ah aqoon kasta uu leeyahay aqoontu fariid kama dhigto oo dee doqonnimadin baa u biirta hadduu fariidyaana fariidnimadii u biirta arrintaasi maxaad ka leedahay adigu aqoontu waa shay qurux badan nolosha waxa weeye qofka markaa markiisa hore yacni de markay nebigu ama axaadiis tilmaamaysoo kale almu'minu alqawiy iyo mu'minu adaciif baa kala jira mu'minka qawiga fikirkiisu qawiga yahay dadnimadiisu ay qawiga tahay dadnimo wanaagsan leh fikir xoogan leh kaas ayaa marka uu waxbarto oo aqoon uu helo kaas ayaa bulshadana anfici karaa laakiin mid markiisa horeba aan shakhsiyad wanaagsan iyo caqli indheer garad aan ahayn aqoontu kolley wax badan usoo biirin mayso gaar ahaan aqoontan maadigii wax badan usoo biirin mayso
way wanka gudbina cutubka labaad ee aad leedahay buuggan uu xambaarsan yahay aadna muhiim ugu yahay ogaantiisa muxuu yahay cutubka labaad waa cutubka ka hadlaya nolosha iyo guusha kolay guushu waxa weeyaan waa wax aynu wada jecelnahay qof kastoo maanta nolosha nooli waxa uu jecel yahay sida uu u nool yahay si ka wanaagsan inuu u noolaado inuu noqdo mid guulaysta noloshan inta uu joogo oo la yidhaahdo hebel waa nin wallaahi guulaystay guushu waa dhinacyo badan tahay laakiin marka lasoo khulaaseynayo lasoo koobayo waxaa lagu soo koobaa qofka dhabta ee nolosha guulaystaay waa qof afar dhinac guulaysta waa kow qofka oo guulaysta shakhsiyaddiisa marka koowaad oo qof dhisan oo aqoonta ka dhisan qof dhisan oo muxuu ahaa noloshii maadiga ahayd ku guulaystay oo muxuu ahaa isagii dee isa soo dhaafay oo faamilkiisii soo dhaafay oo khaasatan adu waxaan odhan karaa markaa guusha afarta dhinac marka la odhanayo dhinaca koowaadi qofku inuu isagu guulaysto shakhsiya oo uu qof naftiisii meel saaray inuu noqdo waa kow talabaadi waxa weeyaan inuu qofku ku guulaysto sida uu ula dhaqmayo dadka kale faamilkiisa si ula dhaqmayo sida uu ula dhaqmayo qaraabadiisa bulshada la nool sida uu ula dhaqmayo qofku markaa qof maarayn kara xiriirka dadka kale uu la leeyahay hadduu qofku taa maareeyo waa qof darajadii labaad ee guusha gaadhay ta saddexaadi waxa weeyaan waa waxa ay soomaalidu tiraahdo waari may sidee warha kaa hadho qofka darajada saddexaad ee guusha gaadhay waa qofka isagu isa soo dhaafa marka uu tusaale ahaan oo kale noloshu caadiyan waxay idhahdaan waa feature after feature qofku dugsi hoosuu kasoo baxayaa uu soo soconayaa dugsi dhexe dugsi sare jaamacadda jaamacadda markuu dhammeeyo wuxuu haddana sii hiigsanayaa inuu reer iyo caruur uu sameeyo taa markuu gaadho haddana financial inuu stable noqdo oo qof dee income fiican ayuu isku dayayaa laakiin inay noloshu halkaa ku istaagto ma ah qofka markaa guusha tiirkeeda saddexaad gaadhayay waxa weeye qofka isa soo dhaafo isagu intuu noloshiisii tii faamilkiisii intuu soo dhaafo bulshadii markaa waxha contribute gareeya bulshadii uula noolaa waa halka ay soomaalidu ka leedahay waari maysidee warha kaa hadho guusha qodobka saddexaadi taas weeye oo iminka dee sida buuggu u faahfaahinaya aanan u faahfaahin karaynin ugu dambeeya qofka guulaystaa waxa weeye qofku inuu guulaysto aakhiro waa darajada ugu sarreysa waa qof guulaystay aakhiro tusaale ahaan oo kale qof de noloshii maadiga adduunyadii wax badan isla helay laakiin tii aakhira ay ka maqan tahay laguma tilmaami karo qofka qof guulaystay ilaahayna wuxuu leeyahay wadalika alfawz alcaiim yacni qofka jannada gala ee jannada ilaahay hela aakhiro guulaysta imtixaanka aakhiro ku guulaysta taas ayaa guusha dhabta ahi ay tahay waayahay haddii aad wax ka qortay arrin waxaa jirta inta badan bulshadu dah uu ka saaran yahay in badan oo ah guusha iyo liibaanta faraqa u dhexeeya waa maxay guul waa maxayse liibaan arrintaa waxmaad ka qortay liibaanta waa kolley waa chabtarka ku sii xiga oo farxadda ama happineska nolosha iyo farxadda ayaa taasi soo hoos galaysaa iyana haddaan wax yar ka tilmaamo chabtarka tusaale ahaan oo kale iminka waxaad arkaysaa maanta wax badan noloshii wax badan baa la hayaa laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa adiga oo walwalaya oo walaac kugu jiro oo noloshii ka daalan haddana markaad naftaada la sheekaysato eed tiraahdo ma faqri baa ku haya waa maya ma lixaadkaad laadahay oo wad shaqaysan kari laadahay waa maya ma xanuun baa ku haya waa maya yacnii farxadda
dadku inta badan waxa laga aaminsan yahay fikir qalada oo waxa la moodaa farxadda shay la gaaro sax shay la gaaro oo meel yaal ama meel jooga ayaa la moodaa laakiin farxaddu waa wax ka duwan waa shay nolosheena nolol maalmeedkeena oo dhan ay noolaan karno way taasina iyada faham bay u baahan tahay kolay buugu wax badan buu ka hadlayaa waynu ka sii soconaynaa wayahay isla cutubkaas aan u gudageli doonaa nolosha iyo guusha oo runtii aad haddana aad ka hadashay nolosha iyo guusha marka inta badan lasaba barliga saad sheegtay dad badanoo waxaa jira saad hore uga sheegtay aaminsan inaysan guulaysanba weligoodba laakiin ay ka dahsoon tahay micnaha erey bixinta guul waxay tahay haddaan si kale u dhigo dad badanoo waxaa jira wax qabtay laakiin wixii ay qabteen aanan helin miro dhalkeedii dabadeedna u haystay inay khasaareen dhinacaa ka war kolley qofku marka uu hawl qabanayo vision ama aragti buu leeyahay marka dadku waa noocyo kala duwan ayay kala yihiin su-aal ahaan oo kale lix nuuc ayaa dadka loo qeybiyaa qof nolosha garanayo waxa uu rabo iyo halka uu u marayo iyo qof nolosha waxa uu rabo garanayo laakiin waddadii ka lunsan waa gartay qof waddadii haya laakiin wax alla waxbu doonayo aanan garanayn marka su-aal ahaan oo kale qofka garanaya waxa uu rabo nolosha ama himilada uu doonayo ama waxa weeyaan yacni xadida waxa uu doonayo ayaynu odhan karnaa qofkaasi wuu ka midho dhalin karaa laakiin su-aal ahaan oo kale qof aanan garanaynba halkuu u socdo iyo waxa uu doonayo dee waa ninkaa noloshiisaga jahwareysa wayahay qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena waxaad ku magacowday nolosha iyo hanka sarreeya marka nolosha iyo hanka sarreeyo maxaad ula jeedaa nolosha iyo hanka sarreeya abwaangaariya allahu naxariistee waxa uu yidhi gabayadiisa waxaa ka mid ahaa kolay buugga jaldigiisa ama xaggiisa dambe waa tuduc aan soo qaatay waxa ay leedahay haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilan geed wax ma dhaantid marka qofku dee qof noloshii iska nool oo waxa weeyaan aroortii soo baxda dee kolba yacni halkii loo kacuun dadka u raacaya ayaa cadceedii way soo baxdee maantana halkee loo socdaa iyo qof nolosha raba inuu waxhan leh oo raba inuu inta uu nool yahay hankaa ka midho dhaliya oo naftiisa soo dhaafa faamilkiisa soo dhaafa ummaddiisa wax ku soo celiya su-aal ahaan oo kale waxaa kasii dambeeya chabtarka nolosha iyo isbeddelka isbeddelku iminka markaad u fiirsato habeenka iyo maalinta guga iyo jiilaalka harka iyo labadiisa gelin waa wada iswada beddel waa nolol isbeddel ku salaysan qofka bini-aadankii markaa haddaanu isbeddel iyo horumar noloshiisa inta uu nool yahay haddaanu kobac isbeddeleed iyo kobac yacni han ku salaysan haddaanu samaynin waa qof noloshiisa intuu nool yahay isagoo miskiina nool isagoo miskiina nolosh ka tahay waayahay gebagabadii waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiya mudane shucayb wax buuggan quseeyo oo runtii idan u baahan in laga hadlo waxaa jira sheega la yidhahda hanka waxaa jira nin hankiisi uu yahay inuu guddoomiye degmo yahay oo halkaa ooga eg tahay dabade ninkaa guddoomiyaha degmo hankiisa uu halkaa kaga eg tahay ayaa waxaa laga dhigay wasiir ama wuxuu noqday madaxweyne bal arrintaasi sidee isu qaadi karayso waayo hanku qofku waa waxa uu aaminsan yahay inuu qaban karo uu ku tamarin karo oo uu kartideeda aqoonteeda leeyahay nin guddoomiye degmo hankiisu yahay markii madaxweyne laga dhigaa ama wasiir halkaa maxaa kasoo bixi karaa saleeda kolley nin waxaa qisooyinka ku jira buugga marka hanka laga sheekeynayo waxaa jiray maalin maalmaha ka mid ah nin baa
النبي عليه الصلاة والسلام إيو أصحاب تيسيو مير سعودة أيا نير ربادية أيا سوردوية وصورية لأن النبي عليه الصلاة والسلام وحو كويري هدا نائما كرتا نائما مقالة مدينة نائما أظو ننكي وايو ميد نبي عليه الصلاة والسلام وحو كويري محاد ربطها مانتا وحشاق بو كويري مقاس نكي ربادية وحوري هل نيف جيلة يو ري أما عسان عن ما شو عن ما يعني عنا كل استو لبضع سان ربع بوري لأن النبي جو هذا ملا نكيو عم بحية أصحاب تي بكسو شيء مركز كوري وريالهن عجوسدي أما إسلامتي عجوسدة هاي ذا النبي موسى الله كلنتي ميات كهن ليدة تان بوكوري النبي على سان مركز النبي جو لأن نكير ربعه نيف كجيلة يو iyo neefka yara ariga weydiistay ayuu asxaabtiibu baraya in hanka kor loo qaado wa sax yadna markaas ay asxaabti raadeen nabi allah muxuu ahaa ajuusadaasi maxay ahayd raantaas markaas uu ku yiri nabi kaleey salaam waxa jirtay buu yiri waqtigi nabi muusa markii fircoon uu eriyay ee bad ay ka gudbeen ee fircoonna badii ay liqday in uu nabi muusa markuu badii ka gudbay ay jihadii ka lumeen ay u socdeen ee way noqdaan hadana way lumaan deedna way iskarteen maxay naga siya deedna qaar la socday baa ku yiri ballan ba jirtay uu nabi yuusuf yiri hadii aad dhulka ka baxdaan yaani meedkayga akaga tagina ama de qabrigaas foqo oo meel kale igu aasa deedna nabi muuse wuxuu yiri deeyaa garanaya qabrigiya garanayo adu islaam ba jirtaa leeyahay ajuusada waye daa jirto cid kale garanaysay ma jirto islaantii baa la raadiyay waa la soo helay nabi misaal nabi muusa la horkeenay cali salaam markaasay ku tiri markaas ugu yiri mad garanaysaa nabi yusuf qabrigiisiyo haabay tiri yana tusbiiro markaasay ku tiri idin ma tusayo laakiin ila shardi baan ku xiraya waye shardigaas waa maxay bay tiri markaas uu ku yiri markaasay tiri jannada ina ku raac jannada ina ku raacayaan umma ku shaqsiyaan yani nabi muuse deemu chanada ma haya ilaahay ba marka la soo hadlo ku yiri balanteeda si ba la yiri ha arinka ay dalbatay waa leedahay ku dhay sidii ay ku tustay adu marka qisadu waa qisa saxiixa waa sheeko saxiixa nabi marka asxaabta wuxuu u tusaalaynaya oo uu leeyahay ka sareeyay dewa qofka adduunyadan gabigeeda ba aan waxba u aragay ku dhamaanaya jannada hanka ugu sareeyay waa taas waxaan ku sii raacin lahaa ninkii loona jiray Cumar ibn Cabdaciis ayaa wuxuu yiri markii hore gabadhii ina boqor ayuu yiri gabadhaasaan ku taamay inaan guursado gabadhii buu guursaday haddana wuxuu yiri waxaan ku taamay inaan magaalada Madiino inaan barasaab ka noqdo waan noqday buu yiri halkii markaan gaaray haddana waxaan ku taamay buu yiri inaan amiirul mu'miniin noqdo waan gaaray buu yiri marka hanku ama doonistu qofku hadaanu doonis lahayn waad alla cid u sameyn kartaa ma jirto waxa iraadada la yiraahdo ama doonista qofku de waxa waa soo ingiriishkan waxa yiraahdaan when there is a will there is a way qofku marka qofka wax raba nolosha ee han le waa kii wax gaari kara marka qofku de hankiisa yar uu ninka waxaan ku tilmaami karaa ciisaanta iyo neefka geela ku qanacsanaa hadii de intii uu ku qanacsanaa hadii loo dhiibo wax ka weyn loo dhiibo dadku ku jawaaray marka wayahay aad baan maasantahay gabagabadii buugan aad u magac dartay hayaanka nolosha iyo himilada guusha xagee baa laga heli karaa sidaas loo heli karaa kullay wadankii dhowr boqol oo koobi ayaan markii aan wadanka joogay aan qaybinay kullay marka waxaa laga helaya Hargeysa iyo Boorama iyo Burco waxaa laga helaya Hema Bookis oo yaala wadanka kullay wali meel uma aanan cayimin laakiin walwaacidii u baahan Faisal bay la soo xiri doontaa insha Allah waa hadalkaan aad iyo aad baad maasan tahay buugaasi hayaanka nolosha iyo himilada guusha waxaan baarsan wax badan oo bulshada ay runtii ka faa'iido doonto sida uu sheegay cidii doonayso annaga ayay nagala soo xiriiri doontaa barnaamijkana maanta waxaan noogu martay ahaa aqoonyahan Shucayb Cabdi Jibriil
oo kamid ah doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Shucayb, guul baan ku rajaynaynaa. Waad mahadsantahay Faysal, walaal. Allahu Akbar. Asalaamu Calaykum.